caynba cayn adduunyooyo cosob meel barwaaqo ah curdun badanna joogaan. Dhirtu ubax la ciirayso caleemuhu isgaareen. Hoteelka casriga ah ee laga sameeyo dhammaan cuntooyinka adduunka cayn kastoo aad jeceshahay horta weli ma ka cashayseen. Royal Afan Hotel. Royal Afan Hotel waa restaurant caalami ah oo casriga la jaanqaaday, caynka loo sameeyey markaad aragto cindigaad ka jeclaysanaysaa inaad mar kastaa ka cashayso. Royal Afan Hotel, adiga iyo cuddoontii aad jecleed. Cid kaleeto ma ahe, waa carruurtaada, hooyadood, iyo cid kastoo aad jeceshahay. Hal mar u cashay Royal Afan Hotel oo cid waliba ay haatan hadal hayso. Caawo dhan haddaan hadlo ma wada cayimi karo cuntooyinka yaalla Royal Afan Hotel, adigoo cagaha saarto ma ahe. Cashashay oo dhihi karnaa maqaayada kale iga duwan lahayd. Waxaa jira businesska marka la hotel industry maalin maalin kadibna sii casriyo waaya. Marka anaga waxaan isku daynay oo na caad qeymeeyay markaan fiirinay environment maqaayadaha magaalada ka furan, waxyaalaha loo baahnaa oo dadku waxaa jira intaamsa dadka badanoo privacy u baahan yihiin, waxaan kusoo ziyaadinay hotelka meesha hotel service mooy balkan oo maqaayada kor ku taalo oo faithful ku taalo oo u kor good building ku taalo oo iska yarta buildinka townka. Marka taa priority number one ahayd. Waxaa kaloo ziyaadiyaa qowla yar oo VIP systems oo dadka ama family-ga ama shirka yaro qasaa rabaan meel privacy uga rabaan baa yugana kusoo ziyaadinay. Conference hall kayni iyo mataaxidna waxaa ka dhigay one place oo qofkii intuu isticmaalo oo meeting ka baxa masaajidkii iyo waxyaalay kaloo baxnaa waa raacay. Marka package kayna waxaa waaye hotel kali ma ahe anything to do with the meetings, waxa private meeting u baahan oo VIP rooms u baahan, everything waa lahayna. Cajabay cajiib, waxaa taa iiga sii daran qoysaska iyo dhammaan carruurtooda goob loogu talagalay in ay ku cashayaan isla markaana ku wada caweeyaan oo wakhtigooda ku qaataan oo VIP ah oo si heer sare ah loo sameeyey ayaa halkaasi lagugu diyaariyey. Royal Afan Hotel waxaad kula kulmaysaa howlwadeenno aqoon durugsan u leh habka soo dhaweynta macaamiisha, adigoo maqsuud ah ayaad halkaasi ka baxaysaa. Saaxiibayaaliyaan, hadal idinku daalinee Royal Afan Hotel wuxuu ku yaallaa dabaqa shanaad beerta Gacal Plaza ee kasoo horjeedka isbitaalka guud ee magaalada Garissa. Haddaba saaxiibayaal, ballanteennu ha ahaato in aan isugu dhimaadno Royal Afan Hotel.